cid walba maaragtay oo isleeyahay maaragtay wada hadal hadii aad ka sameysid waa laga guul gaari karaana ha ka guul gaaro waa 70 jir cilmi cimri bilisheed ku jira qofkana haduu cimri bilisheed ku jiro inuu qaato midiisa ila shada fiican hukoomada shaqooyin ay lahayd 24 saac madaxweynaha inuu u safro oo maantadan iyo saacadana kula hadlayo uu sanad dalka joogin shaqadii ay hukoomada lahayd tii raisul wasaaraha u lahaa tii uu isaga lahaa isagoo 70 jir oo dhabarka u dhigto oo maaragtay hadda maanta iyo bari dambe oo isku mari doono ilaa iyo saddex dal oo Yuruba kadibna oo dalal badan oo Afrika ah oo maaragtay ku dambeyn doono isagoo haddana culays uusan qaadi karin maadaama uu arkay fashil ka muuqda xagga xukuumadda oo isagoo garwaaqsaday inuu isagu lugihiisa safarkiisa oo maaragtay oo ku aado maadaama laba sano iyo bil oo xasan sheekh maxamuud oo dalkan madaxweyne ka yahay waxyaabihii uu qabtayna ay maaragtay iskaba muuqdaan oo isara maaragtay banaanka iyalaan hadday ahaan lahayd amni hadday ahaan lahayd cunaqabateyntii hubka la qaaday hadday ahaan lahayd deyn cafintii hadday ahaan lahayd dastuurkii oo maaragtay afartii qodob ee muhiimka ah laga taataabtay waxaan leenahay waxyaabo badan uu qabtay halka sano iyo 19 bilood ee u dhimanna waxaan rajaynaynaa intaas iyo in ka badan inuu qabto xukuumadda fashil ah laakiin madaxtooyada fashil ma aha waa yahay madaxweynaha daraad shir oslo shir uu kaga qayb galay wuxuu sheegay in dalka uu hagaagay amnigiisu hagaagay sidoo kalena dadka ay dagaal kula jiraan al-shabaab haddii wadahadal lala furo mooye wax kale aan looga adkaan karin aragtida adinka qabtiin ka waram horta aniga ra'yigayga wax wadahadal lagu waayey oo walaalow aan isor fadhiisana lagu waayey dagaal iyo xabad iyo dil laguma keeni karo madaxweynaha ra'yigiisa waan qabaa waana ku raacsanahay wadahadalla dadka hala furo cid walbo wax tabanaysana hala fariisto cid walbo maaragtay oo isleeyahay maaragtay wadahadal haddii aad ka samaysid waa laga guul gaari karaana ha ka guul gaaro waa 70 jir cimri bilisheed ku jira qofkana haduu cimri bilisheed ku jiro inuu qaato midiisa ila shada fiican. Abka Dahab Plus oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Plus oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.